shirkada bixisa adeega korontada ee Lightkee magaalada Burco ee magaceeda loo soo gaabiyo Heeko ayaa maanta ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda magaalada Burco iyadoo halkaas ay warbaahinta kula hadleen mas'uuliyiinta shirkadaas oo ay ka mid ahaayeen Cali Cigay iyo Cabdi Fataax iyagoo ugu baaqay bulshada magaalada Burco inay ka qayb qaataan maalmahan oo kale ee ololahaana anagu shirkad ahaan ka heeka ahaan baan kaga qayb gelinaa shaqaalaha iyagii staffkaygii iyo gaadiidkaygiiba ee kaalintii ee nolagu tala galay iyo mid ka badan baynaan qaadanaan diyaar u nahay waxaan kala diyaar u nahay in ay sii socoto ololaha nadaafadu oo sii socdo inaan mar walba ka qayb qaadano hawshaas horumarka iyo bilicda magaalada lagu nadiifinayo aad baan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka ee jooga goobtan ee hawshan iyo maamulka degmadaba waxaan leeyahay dhamaantiin reer Burco aynu soo jeesano magaaladeena oo nadiif ah sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kala qayb qaadano anagoo ah shirkada Heeko maamulka degmada iyo ka gobolkaba nadiifinta deegaanka waayo waa laf dhabarta nolosha bilaadmiga caafimaad ahaan bulsho ahaan waayo caafimaad bulsho caafimaad qabta ayaa laga helaa bulsho xooga way isku xidhan yihiin farxad gaar ah noo tahay waan ka shaqeynaa waanan way doonaa waxaan ballan qaadaynaa inaanu maamulka cusub ee degmadana aanu ka siino intii karaankayada xoog iyo xal wax aan kari karno waayo waa qasab qof reer gurigaaga iyo deegaankaaga nadiifi mas'uuliyadda koobaad diinta faraysa marka labaad ee lagu baraarujiyana waa inuu nafta iyo maalka wuxuu kari karo uu ku bixiyo waanu soo dhaweynaa waanu ka qayb qaadanaynaa anaga mas'uuliyiinta aanu anaga direyska soo xidhanay maxamed saciid gaxnigu telefishinka badcas burco